kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaartaayna daawanaysa ay ku soo dhawaada RTN iyo weliba barnaamijkii la hadal oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Nairobi. Maanta waa xad, waana 14 Oktoobar. Waa maalin ay si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u xasuustaan masiibo weyn oo ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa maalin dad fara badan oo Soomaaliyeed ee bartamaha magaalada Muqdisho masiibo weyn ay kusoo gaartay. Caruur fara badan ayaa goontoobeen, kuwa kalena ay dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Xilligan oo kale sanad ka hor, Soomaalida aad ayay u qiiraysnaayeen iyagoo ka xanuunsanaya dhibaatooyinkii barigaasi dhacay. Waddada Soobe ayaa gaari weyn oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa xilli ay aad mashquul u ahayd lagu qarxiyey. Dad fara badan ayaa halkaas ku dhintay, caruur fara badanna agoon ayay ku noqdeen. Maanta oo kale, Soomaalida maxay ku xasuustaan qaraxaasi ayaa ka dambeeyey? Maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta xilligaasi joogay sidee bay u shaqeeyeen? Madaxda dowladda Soomaaliya jawaabtii la rabay ma bixiyeen? Dadkii dhaawacmay barigaasi maanta maxay ku xasuusanayaan qaarkii ku addima beelay ee ku naafoobay mehelan daryeelkii ay mudnaayeen? Guud ahaan barnaamijka arrintaasi ayaynu ku gorfeyneynaa. Waxaana ii martiya oo istuudiyaha dhexa igula sugan ee magaalada Nairobi, Thaabit Cabdi Maxamed oo isaga ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqii caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Berigaasi waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn loogu xasuusto arrintaasi ka shaqeynteedii, iyo weliba sidii dadkii Muqdisho dhibaatadu ka soo gaartay ay ugu gurmadeen. Thaabit, aad baan kugu soo dhaweynayaa RTN iyo barnaamijka La Hadal. Waad mahadsantaa Cabdisa, aad baad mahadsantaa. Waa tahay in muddo warbaahinta kamaadan soo hormuuqan, laakiin ma jecli waxyaaba fara badan inaan gudaha u galno, maadaama dad fara badan oo Soomaaliyeed maanta ay xasuus u tahay. Intii sidee wax u dhaceen, maxaa dhacay, maxaad samayseen aan ku oran? Waxaad iiga sheekaysaa calaamad casaana baa kuugu xiran garabka. Dad fara badan oo Soomaaliyeed kulley waxaa laga yaabaa in siyaabo kala duwan ay u fasiraan. 14 Oktoobarna way ku qoran tahay, bal iiga sheekay sidaad ku qaadatay. bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Aad waad mahadsantahay walaal Cabdi Casiis. Marka ugu horeyso, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan dhibtii iyo mashaqadii iyo masiibadii ka dhacday 14 Oktoobar oo sanad jirsatay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay naxariisa jannaha ka waraabiyo, aan kuwa aan dhammaan dadka kale Ilaahay u boogadhayo, qalbigana dadka Allaha u qaboojiyo. Intaa kadib, masiibadii 14 Oktoobar waxay ahayd masiibo inagu dhacday. Anigu shaqsiyan aan qadar 10 daqiiqo ka hor ayaan maray isgooska Zoobe oo markaas aad zaxmad u ahaa, taraafik ahaa, dad iyo bulshada meesha aad loo joogay. Kadib markii aan tagay xafiiskayga oo marka ahaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ee ku yaala degmada Xamarweyne oo qiyaas ahaan u jira 4 kilomitir isgooska Zoobe, ayaan markii aan gaaray waxaan maqlay qarax. Awoodda qaraxa iyo dhawaaqiisa iyo jugta runtii waxay markaas igula muuqatay meel aad iigu dhow. Waxaana u jirtay 4 kilomitir. Markii aan qaraxii maqlay, nasiib wanaag maalintaa waxaa nala joogay ra-iisul wasaaraha noo yimid oo waxaa gabagaba inoo ahaa barnaamij aan qabanayna oo markaa lagu magacdaray lagu sameeyey Xamar, made in Xamar. Barnaamij ahaa aan dhaqanka lagu soo bandhigayay farshaxanka oo 17 gobolka Banaadir ay kusoo bandhigayeen, maadaama gabagaba u ahaa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Qaran ugu soo booqday meesha uu joogay markaasba. Markii qaraxa uu dhacay, isla markii waxaana loo soo sheegay inay tahay Zoobe. Qadar kadib waxaan imidba meeshii Zoobe ayaan imid. Markaan imid ayaan waxaan arkay argagaxa iyo mashaqada iyo burburka meeshaas ka muuqday naf iyo maal ah. Markaan intaa arkay runtii, isla markii baaxadda intaa la eg oo intii indhahayga ay qaban kartay, itaalka iyo awoodda ee dhinaca u diyaargarowga gurmad ka degdeg ah, waxaan qiyaasay in uusan nagu filnayn oo keligeen waxba aanan ka qaban karin ka dowlad ahaan, haday noqon lahayd dowladda hoose iyo dowladda dhexe intaba. Sidaa darteed waxaan isla markiiba Ilaahay waafajiyey in aan la xiriiro raadiyo Muqdisho oo aan hawada toos u galo, si aan shacabka ummadda Soomaaliyeed kaga codsado in ay soo gurmadaan meel kasta ay joogaan oo ay ka qayb qaataan gurmadka mashaqada meesha ka dhacday, maadaama aysan qof iyo hay-ad kaliya wax ka qaban karin. Sidoo kale waxaan baaq u diray ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed in waxa la wixii agab ay haystaan kasoo gaaraan meesha si loo wada gurmado.
وتهي إن مركا سؤال شيبان ولد بتشوجا قرحة سي يشاك هذا سدي ودعدي يوحيابه أت أركته وينقو جوسنتونا لكن مركا روح عن جعلها بل أستانتن أفري 8 أكتوبر وثابت عبد محمد مركي لاركو ضد فربضنا الصومالي كسر دعيسوس يجشاك جورمات قاطي مثل ما لين تصد جرو سطين أتحرتو مسي وشاك كده كقولاتي وات بهات سنتهاي هرتا عن سدا أد لسعتي مركي دبكة أو دعي أو لسكو صوب بحي أو ما تصوم على كود ديديان عن ملك استوى حلا جوا الحرتي على مدى عسانك أما جدودك عن قفنا مدى حوكو حرتي قفنا قعنت قف بملك بوكو حرتي عن مالنتي اللي سوي إمانة استاديو كونس سدوا كل والله الحرتي أنا جوا يحرنت أنت ماشي أنا جوجنا يحرنت عن أنت بدل مر مدى حي جوا حرنت مرنا قعنت عن وحرب على مدى أنا كهذا رترنتي إن لو فهم إني تاه حسوس قرن أو أنا قلت على جلدتك إني كحسوس عن أفرت 8 أكتوبر وصح وأركوتالو أن ويحنون بدن تورون لكن هذا حقيقة وحيتها إن المرنا بلا إلا وين مشاقدي يو حسوقي يو جماتكي أرجح سيدة يوجستين أمضى صوماليا وإيدتكو أجادان إن أي تهي إن أن إلا وين مشاقدا ماش أسكر عسادر تيد مركا علامة وحسوس قرن إنسان لو فهم الرجيمية وطهي ثابت مركا إن وحدي شكت هذا حفيز كادي جوغو مركا وددعس أول مريسكويسك صوبة إن قرحة أدن قشي سلام مركا أنا أتصال لابتين أو حيابة كايا بياد عرفتي madaxdi meesha dahayd masuulki gobolkii banaadir dahayd dadka meesha ka dhacay ku dhintay marka adiga madax u aha markii gobolka laga hadlayay maxaa ku muuqanay maxaa istareesisay dadka meesha ugu iimaanaya la qofka ugu xilweyn baad ahayd markii aad arintan aragtay sawir nooceeba ku baxay oo wali baad ka qaadatay Muqdisho horta runtii xaqiiqatan aan markii ugu horeysay markii mashaqa inta la eegay dhacdo oo aan maankaaga uusan qiyaasi karin aan wax waliga aadan arkina ay tahay waxa uu horeeyso bini aadanimo muslimnimo kugu soo dhacay waxay taarto in la isku gurmado oo wax alla wixii meesha aan naf kasto lagu badbaadi kara laga gaaro aan ma ahayn wax markaas oo lagu fikiri kara arrimo kala sababtoo ah dad baa guriyo ku dumay dad baa gubanayay dad baa go'go'ay hanti baa baaday ma ahayn wax sahlan yaani xaqiiqatan marka laga hadlo waxaan dhigi karaa rajadii Soomaaliyeed ba maalinta dhaawacantay saadarteed waxa ugu horeeyay ii muuqan kara waxa ahayd in horta la isku gurmado oo awoodeena iyo xoogeena aan wada gelinno meesha sida aan ku sheegay markii aan baaqad dirnay oo laga soo jawaabay oo umada Soomaaliyeed ka soo wada jawaabeen oo xitaa aan ku baaqay in dhig la shubo isbitaaladii la aado meesha marka yaani dareenka umada Soomaaliyeed kuwa dalka joogay hadii ay noqon lahayd magaalada Muqdisho iyo hadii ay noqon lahayd meel ka soo qof Soomaali uu joogo hadii tahay shacab hadii ay tahay dawlad hadii ay tahay ciidan cid kastaba hal marba waxa loo soo wada jeestay isgooskii soobe si gurmadka looga qayb qaato marka waxa ugu horeeya ee maskaxdu ku soo dhici karay as a masuul ahaan ama bini aadan ahaan ama shakhsi ahaan ama qof muslim ahaan waxay ahayd in la isku gurmado oo maalinta dhibta dhacday qofka nool la badbaadiyo watahay in urbaahinta waxay soo bandhigaysaa adigoo marna dhig shubaya mar bulshadii ku dhax jira mad gurmanaya ilaal ee urbaahinta qaar ay sheekooyinka ciwaanadooda aad si aad ugu badbaadatay waliba tan dunida iyo tan Soomaalida intaba dadka qaar waxay sheegayeen inaan laba maalin iyo laba habeen aadan seexan qofka noocaas u shaqeynaya kulli xog far badan uu hayaa dhawaaqyadii aad maqashay ee maalinta iyo kadiba mahadhada kugu reebood xasuusanayso aad inaga la wadaagi kartaa waad mahadsan tahay runtii aan wax alla wixii meesha aan ka qabanay umada Soomaaliyeed oo baa qabatay cid kasta uu istaagtay adiyad warbaahinta meel kasta midda maxalliga gudaha iyo midda banaanka midda Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba waxa dhamaan la wada istaagay in mashaqadaas laga wada hadlo gaar ahaan warbaahinta Soomaaliyeed xataa way wada istaageen in meeshaas umada Soomaaliyeed la gaarsiiyo si dhibta meesha ka dhacday umada ay wada gaarto aan dhacdooyinka runtii aad bay wada xanuun badan yihiin laakiin waxaa jira kuwa saameyn kugu reebaya hadaan mid ka mid ka soo qaato sala ahaan habeenkii anigoo meesha joogo markii aan dhiga soo shubay baa waxaa fariin qoraal ah ii soo diray muwaadin Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku nool aan fariintiisa anigoo kood ama xiganaya wuxuu yiri aan gudoomiye waxaan ahay muwaadin xanuunsan isbitaal yani sariir jiifa ma awoodo inaan dhig shubo aan soo baxo gurmadkana kama qayb qaadan karo laakiin waan idin duceynayaa ilaahay garabkiina ha galo aad bay ii taabatay waan wacay waan la hadlay waa u mahadceliyey waxaan iri ilaahay niyadaada buu ku qabanayaa waa nagala qayb qaadatay gurmadka hadalkaaguna aniga iyo Soomaalida oo dhan ugu dhiirigelinayaa cid kastoo aan la kulmana waa gaarsiin doona insha Allah waxaad wax aad ii taabtay waxa sidoo kale runtii waxa dareemaysaa mar gurmadka sidoo qof walba igul walba u gaaray waxa xusid mudan aniga waxaan inta badan iraahdaa maalinta waxay ahayd musiibo qaran waxa raacay gurmad qaran waxayna dhashay midnimo qaran
oo umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan waa la wada istaagay iyadoo cid kale aysan gaarsiin aan maanta oo ay sanad jirsatana waxa xaqiiqatan ku wanaagsan tahay markastaba in lagu xusuusto xusuus qaran oo ay noqoto mid umada Soomaaliyeed dhan ay wada xusuustaan qof walba kaalin ka qaatay iyo qof walba soo duceeyana ay maalinta xusuustaan in la xusuusto xusuus qaran loo sameeyo laba faa'iido bay leedahay mid waxay tahay in dadkii loo duceeyo oo dadka noolna yaani markaas ay ducada gaarto ku dhintaan Ilaahay naxariis jana ka waraabiyo isla markaana umada Soomaaliyeed la xusuusiyo dhibta yaani gumaadka iyo argagaxa waxa ay noo geysteen markaas arimahaas ayaan ayaa runtii ayad ka xusuusanaysaa waa tahay in dad fara badan baa su'aal isweydiinaya oo oran kara iskuiska soo bee oo dad rayidi ay joogeen maxaa loo weeraray qaraxyada markay dhacayaan iyo beegsiga iyo waxa la arkayay dadka madaxdaad adigaad ka mid tahay oo kale in loo filan karo in qaraxyo iyo weeraro noocaasi oo kale ay la kulmi kareen laakiin gaari intaasi la eg oo qarax laga soo buuxiyey oo xamuul ah meeshii Muqdisho ugu mashquulka badnayd oo aad leedahay dhowr daqiiqo ka horaan iyadoo mashquula maray maxaad is leedahay aragtidaada waa loo beegsaday yaasis oran karta way ka dambaysa horta aan cadowga ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin argagixisada ah aan dadku ma kala saaraan waxaan ognahay qaraxyo ka horreeyo dhacay aan hotel shaamo buu ka dhacay harkaa saamaha arday oo imtixaanaad fiirsanaya oo meel loo qaaday ayaa ku baaba'ay aan kama duwana waxay la mid ahayd inaysan dad kala saareen ee ummadda inay gumaadaan ay tahay ummadda Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay cadowga aan wada leenahay waa laga adkaan karaa haddii codkeena aan mideyno mayada haddii aan mid u noqono oo meel kasta qof kasta uu joogo shacab iyo dowlad shacab iyo ciidanba mayada loo midowdo waxaan aaminsanahay cadowgan ummada beegsanaya aan kala soocin in xaqiiqatan meel looga soo jeesan karo marka kunaarud ahaan waxaan dhihi karaa arrinka ee ku aadan marnaba ummada ma kala saaraan mana kala soocaan saa darteed waa cadow ayay waxay ku yihiin ummada Soomaalida oo dhan maadaama aysan arxan lahayn waa tahay in waxaad ii sheegtay radio Muqdisho markii aad ka hadashay dadka aad ku tiri hal gurmado masiibo weyn oo inaga naga tan weyn ka dowlad ahaanba halka intaala aan mis oran kartay iyadoo waliba dadka Al-Shabaab ay ka baqayaan oo kalsoonida maamulkaadii iyo dowladda lagu qabay cidda amarkiina inta qaadato fulisa in bari Al-Shabaab ay ka badbaado in noocaas loo gurmo karayo waliba dadka noocaas leeg isku soo bixi karaan maad filan karaysaan markaba wallahi anigu waxaan aaminsanahay aan waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga bartay arinta oo xusid mudan anoo ka jawaabay su'aashaada aan waxa ay tahay horta ummada Soomaaliyeed inay aad u bisil yihiin mid yihiin una midoobayaan marka ay arkaan aan hoggaan u horseedo wax wanaagsan oo run ah dhibta marka ay dhacdo oo aadan qarin oo xaqiiqda ka hadashid ummada daacad u hadashid Soomaalida waa tan ku mahmahdo urba ur og oo dadku way urka way ogaanayaan hadii wax dhaba ay ka tahay jawaabta laga bixiyay ummada Soomaaliyeed ay ka bixiyaan waxay ahayd jawaab xaqiiqatan yaani bogaadin mudan oo jawaab aad iyo aad u sarreeyso maahan Soomaalida oo kaliya beesh caalamka noo soo gurmatay wadamada deriska noo soo gurmadeen dawooyin baa la keenay isla maalmihii xigaba dawooyin baa la keenay dhaawaca dibadda loo dhoofiyay ilaa 100 gaaraya isla markaasna waxa dhacday in dhaqaatiir xataa dalka walaalaha inahay ee Djibouti Hill walaal oo dhaqaatiir noo keenan dhaawacna ay qaadaan oo dhaqaatiirtooda ay joogan ilaa ay dhowr isbuuc oo ay isbitaalada tageen qaliin ka qayb qaateen aan ta iyo wasiirkoodii xataa oo la socday markaas ee caafimaadka saadirteed marka waxaan dhihi karaa aan ummada Soomaaliyeed marka ay u midoobaan oo ay isu wada tagaan wax badan bay sameyn karaan oo runtii cajiib noqon kara waa tahay dad fara badan baa dhintay caruur bay ka tageen oo maanta kala mudan bulshada Soomaaliyeed inay si weyn u xasuustaan muqallaba jiray aad baraha bulshada u dhaxmaraya oo tusaale aan ku soo qaadan karno wiil yar oo aabihiis iskuiska soo bacabitaan ku iibin jiray isla markaana waxbarasho markaa aadi jiray haddana aabihii markii uu dhintay noloshii booskii aabihii galo caruurtii la dhashay beelaya oo caseeya noqday isla markaana waxbarashadii maanta ay ka istaagtay waxa uu leeyahay hadallada uu jeedinayo xitaa cunuga lagu xasuusan karaa hadalkiisa in aanu raqay ruux aabihii meelna ku ogeyn in xitaa maanta nool yahay mararka qaar ay suuragal noqon karto uu leeyahay agoontii caruurtaas dhibaatooyinkii waalidkood meeshaas ka soo gaaray halkaasi dhibaatada ka dhaxlay ilaa iyo hadda wax laga ogyahay oo daryeel helay oo lala socdo in dadkii dhinta la xasuusta mooyaane dadkii ay ka tageen maxaa laga sheegi karaa fadhiga waad mahadsan tahay aan walaal Cabdi Casiis markii hore horta mashaqadaas iyo masiibadaas guri kasta Soomaaliyeed bay taabatay aan anigu waxaan dhahay ku arkay markii aan dhahay naf iyo maal
ومشاق مشاك يعني كجر تبان عركي أن وحكم إذا دت جبانية أدي ويا دو حنو بدن ترنتي وحكم إذا دت جو جايا لاركير هاي تاجر والبيت عبتي أن قفل بنا سامين بيكو سميس هاي ورن أن ولو أقنتوبي ولو رجوي رجب على ونقضي طبعا هو ينكو ذكو أي والديم بكو بحي قال يرى كوبا ارديبا كوديماتي يعني جامعين باكودنتين كان عستا كوبا بعدي حنون كو قفل بوتابت حقيقه انا مركي امام ملك ان جوغني مادام هوشن اي هيد غرمت قرن واتي لا اساسي ان تيم كي غرمت قرن ودا جه او دور قيبات وقيبسنا ان قيبته ديوان جلينتا اي قيبته تاكولينتا اي قيبته قيبها ورباهينتا لا سوتو اي قيبته ان حقيقه حقته ورونيسو ديوان صح سمينيسو annagu ma hayn kaliya inaan ku mashquulsanayn gurmadkii oo dhaawacay markaas oo hawshooda la qabanayay laakiin xitaa waxaan mas'uuliyad ka saarnay inaan reerihii u tagno yaani guri walba gaaray waana qiyaas kartaa 100 qof markay dhintaan laakiin caruurtii aan waxa xusid badan aabba ka tahay ku dhawaad 30 caruur ah adiyad oo dhor haas lahaa baaban u tagnay annagu ka maamul ahaan maadaama Italkeena iyo awoodeena ay xadidneyd waxa la wixii aan awoodi karno oo aan geyn karno meel waxbarasho ah ama aan mas'uuliyad ka faal qaadi karno waan yeelna marka laakiin haddana waxa xusid mudan maaha inaga kaliya ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan baa dadkaas walaal u noqday adiyaa weelna u noqday adiyaa saadirteed weel aan maysan noqon ummad Soomaaliyeed baa weel u wada noqday laakiin sirta haddii ka soo wareegtay maalmihii sheekada cusboonayd cid kasta caaboonayd wax qaban kareysa isla markaana cid wax karan kareysa ma aan jirin oo qoysaskii baa murugaysnaa dhibaatooyinkii baa jiray laakiin sanad kadib wali waxa soo baxaya dadkii saameynta ay taabatay inay xanuunsanayaan oo caruur iskuul ka hareen shalay aabahood iyo waalidiintood ay gacan qabanayeen misleedahay daryeelkii loo baahnaa maanta ubadkaas inay helaan dhibaato xagga ka soo gaartay way helaan oo way haystaan aan walaal markale waad mahadsantahay aan arinka ah aan aafada iyo saameynta ay reebtay qaraxas aan wax qof iyo laba lagu koobi karo xaqiiqatan maaha oo sidan hadaa tii ee qoys walba saameysay gurul bay saameysay dhamaan wayna saameysay xitaa kuwa ay dadkooda aysan dhiman xitaa way wada saameysay dhamaantood waatan xusay dad Soomaaliya oo aan dalka joogin waxa xusid mudan aan xirada ka kuma waxa xusid mudan xirada dhadhaab baaxitaan lacag ururin laga sameeyo loo wada istaagey taa marka macnaheedu waxay dareemaysaa in dadkii markaa weheelno noqday xaqiiqatan wixii karaankeena anaga ahaa ee lagu gaari karay dadkaas ay ahayd in loo gaar inagu weyn ku gaarnay waa sax yaani bin aadan ma dhama oo ma dhameysirno aan intii aniga xafiiska aan joogay iyo maamulka ila shaqeynayna waa sii wadnay saxbada naga dambeeyay iyo maamulka shaqeynaya iyo tiimka dhamaantoodna waxa waajib saaran in howlihii meesha laga sii wado waran weysana jirsatay waqti baa ka soo wareegtay laakiin waa in marka hore wixii laga bartana la ogaadaa wax alla wixii laga gaabiyana dib loo saxa wixii mudan in diirada la saarana diirada la saaro waatay aan shaqooyin kale baan soo socdo arintan wali ku saabsan laakiin qof markii uu dhibaatooyin xoogan oo noocaas oo kala soo arko dad gubanaya dad agoontoobay dad guriyo ku fadhiyaan oo laga soo saaraya burbur baa hadlo oo dhacay oo meel kasta meedku uu waran yahay xasuusi aad u adag bay ku reebtaa marka laga reebo inaad shaqeyso meel kasta joogtay markii aad xilliyada nasashada gurigaada joogto maalmihii ka dambeeyay qaraxaasi ama tusaale ahaan aad sariirtaada hurdada kale oo joogto waxyaabaha ugu badan ee kugu soo dhacdhacaya xasuusanayso maanta Soomaalidu u sheegi kale ma jirtaa aan aad mahadsantahay Cabdi Axiis wala sidaan in horta waa ur ku taalo qofna si ogama go'eys kan joogay iyo kan maqnaa intaba sina ogama go'eysataa aan waxay ahayd maalin madow oo ummada Soomaaliyeed wada gaartay aan hadii aan gurmadkaas la wada heli lahayn ummada Soomaaliye isku wada gurman lahayn midnimada Soomaaliye u dhalisan la heli lahayn xanuunka aad buu uga darnaa lahaa kan maanta laakiin ummadii isku gurmatay darteed ba ur ku taaladii waxay runtii ka qaadatay qayb ah tiiraan iyo bax waxay kaloo ka qayb waxay ka qaadatay qayb ah in qofka uu haysto wehel aan waxaan xusuustaa habeen kamid habeenada oo aan joogay xarunta gurmad qaran oo ay ka sameysnaayeen meel la soo waco call centers ah oo ay dadku soo wacaan oo dadka ka maqan ay soo gaarsiiyaan aan hooyo baan taleefan ka qabtaan iyo oo markaas anigu ka jawaabaa taleefanada jooga aan markaan wareystay isu sheegay xogteeda ka qaaday oo waxa ka maqnaa
laba caruurteeda ba ka maqnaa oo naf iyo geeri ay midna ku heen nolol iyo geeri aysan ku heen aan markan macluumaadka ka qaaday oo aan hadalka dhameysanay bay waxay tiri aan hooyo weel baan noqotayna ilaahay weelaadii noqdo waxay tiri rajana galiseen hadii aan haysano meel aan soo wacno oo caawa aan ku seexanay in lagu soo warcelinayo oo nolol iyo geeri lagu soo sheegayo yaani rajabaana galiseen weel baan noqotay waa hooyo helbeedey ma waa hooyo oo caruurteedii ay laba caruur kamid ay ka maqnaayeen meeshaas markuu waxa ka dareemaysaa xitaa waxa qayb ka qaadatay in qofka dhibka haysta markaas inuu heli karo meel uu waco oo uu wehel yacni adle wehel u noqoto shacab iyo dowladna mid baa la noqdo waa loo dadkii waa loo wada istaagay midda aniga ii qaaska ah waa sax anigu waxaan ka mid ah dadka soomaaliyeed ee meesha taagna mashaqada ka dhacdana wax sahlan maaha laakiin waxaan aaminsanahay ummaddii soomaaliyeed wada istaagtay kuwa meesha joogay iyo kuwa ka maqnaa gaar ahaan kuwa meesha joogay ee dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwanaa ee waxaan arkaya arkayey ee dhibta aniga indhahayga qabteen ee qabanayay waxaan runtii aaminsanahay ducada ummadda soomaaliyeed baa na garab istaagtay marka saa darteed waa urkutaallo urkutaallo sida ku badna way adagtahay waa tahay waxaanu imaanayaa qaraxaasi oo qudhiisa wuxuu ahaa bal marka hore aan ku weydiiyo gobolka banaadir baawur intaasi la-eg oo qarax intaasi la-eg wada in kontaroolo dowladdu ay leedahay u soo dhaafo islamarkaana uu yimaado goobaha ammaankeeda dowladda sida weyn loo sheegay inay aada u ilaalisay in lagu qarxiyo waddadaasi dheer uu soo maro sidee loo ogaan waayad is leedahay aan walaal mahadsantaha dal oo soomaaliya oo kale oo soo laabanaya iyo marxaladan argagixisada ah ee qof doonaya inuu dhinto si arxalna aanla ummadda u lahay aan meel kastuu adduunyada soo gaari kara xaqiiqta marka laga hadlo annagu ka maamul ahaan aan amniga mas-uul kama ahayn laakiin waxaan ahayn dowlad hoose oo adeeg samayso amnigana marnaba nama hoos imaaneen laakiin haddana waxaan ogahay ciidanka soomaaliyeed dadaal kuma yara way dadaalaan mar kastaba balse mararka qaarkood waxyaabaha dhaca way u baahan yihiin in laga sameeyo casharo sax laga barto ummadda soomaaliyeedna sida xaqiiqda loogala hadlo waa tahay taa marka xaggaa uga soo tago qaraxi waa u dhacay dunida waxaa laga yaqaanaa waxyaaba noocaasi oo kalaa markay dhacaan in baaritaano lagu sameeyo sheekooyinka sooba ka dhacay caalamka uguma horeeyaan meesha ay ka dhacdeen soomaaliya ay ahayd ciraaq ay ka dhacday oo baqdaad waxaa la socotay dad fara badan in lagu dilay waddo noocaane oo kale ahayd baaritaanaha la sameeyey waxyaabihii la adeegsaday waa la ogaaday bulshadiina waa loo soo bandhigay hubka la adeegsaday nuucu ahaa iyo qaabka loo farsameeyey intaba soomaaliya in sooba dad ay ku dhinteen mooyaane ilaa iyo hadda baaritaanadii la sameeyey wax ka soo baxay lama oga hubka la adeegsada nuucu ahaa wax ka soo baxay lama oga maamulkii gobolka banaadirna waa ahayd kolley nin wax badan og oo xogna heli kara waa ahayd maxaad is leedahay hubka la adeegsaday iyo baaritaanada lagu sameeyey way leekay walaal waad mahadsanta horta aniga khabiir ma ahi oo dhinacaas arrimahaas baara laakiin waxaan rabaa inaan si kooban kaala hadla annaga markaan mid dadkii ugu horreeyay aan meesha ka mid ahaa aan waxyaaba ilaahay ina waafajiyey annaga aan qabanna marka ugu horreysay waxay ahayd aan gurmadka ka sokow in aan meeshii uu gaariga ku qarxay oo go'day oo berihii ka haray gaariga iyo waxyaabihii meeshii go'day ayaan islamarkii annaga calaamadeynay si loo xaq si haddii la doonayo beri in baaritaan forensic ama wax la qaadayo aysan wax kale ugu darsoomin waxaana ku wareejinay hay-adihii qusaysay ee amniga iyo baaritaanka oo ay ahayd inay ayaga shaqadaas qabsadaan laakiin annaga waxaan sameynay meeshii maadaama gurmadkii dadka ugu horreeyay ama ka jawaabay islamarkii aan ahayn inaan meesha calaamadeenna aysan wax kul dir waana calaamadeennay hay-adihiina way u yimaadeen ayaga oo ku xil wareejinay laakiin waxaa leedahay meel sheekadaa kale ay ku dambeysa lama socon karaysobaaritaano la sameeyey runtii aan arrinka ah markaan si uu eegno oo xaqiiqda aan ka hadalno dabcan dadku waxaa laga inay aad isku tuurtuuraan laakiin waxaa xaqiiqo ah muqdisho meel lagu matali karo ma jirto ama lagu barbardhigi karo marka loo fiiriyo aan agabka iyo adeega dowladnimo ee meeshii loogu talagalay aanan joogin iyo sidoo kale diyaargarowga loogu talagalay hadday noqon lahayd waxyaabaha la yidhaahdo disaster management center xarumaha ee looga hortago masiibooyinka looga hortago marka laakiin waxa hubanti ah marka baaris la sameeyo inay waqti qaadanayso waxaana su-aashaa runtii jawaabteeda ku haboon hay-adaha amniga dadku qosaysaaad mahadsan tahay waa arrin fiican laakiin hadda markii bulshada soomaaliyeed sana kadib ay joogaan muqdisho weli mararka qaar ay qaraxyo dhacaan oo dadkii urkutaallooyinkaasi weli aanay ka harin oo xasuusba xasuus kale mahadho oo mahadho kale ay u dhiibtay
أن صباح ديان تبغو لابنه محنو كبران كرنا أو تسلا دهاي مركل لقي ما ده واللوجو باباي حتى نو واللوجو فائدة يا صومالي ده وح كبران كرت للي هاي حد نو قشة كلي سامان تدخل وش يقلع والله رنتي دارو حيوض بعلاقة برتاي مركان دارو قيود أكل قاعدو تصالحان أرنتا مصيبة ده أن مصيبة طريقة صومالية تي أقوينت بعنا ودعة مالنتا أدي أو مد أرحل لأنا أو مد لوجو ماذي أن مركان تاو ايغو دنع امنيغا وخبا لا غبران كرا اديات ان وحقيقه اه او حسيد مدن ان 18 كي اكتوبر او اسلا سنه كي 2017 كي ها وحنا سو تغنا غرونكا مقدشي ستاديوم او غرونكا كونس ستاديوم غرونكا بنادر اديات او وجرا الى 5 كيلومتر كبدن وجرا ان الى 5 كيلومتر ميلها وجرا ميشا دبتو كدعي زوبه هي ان عصر ليق بيهيت مركي لسوي مدة كلا ورا أو قبل كي أودعي همين كي وحنكمل ده هادات كده يرد للوجي بقولك أكون كبرنا كها أديات وحن مشى أسواقتي سي عن جنب شلهاي أيضو أي تي في ده ورينايا أو أي لايف لايف تهاي بيت أنا يرد الصوماليات عدد دولي إنت مدايان بي هل عدو حكوير هذين مايا أرحن ذات كأرحن لا وياشة ونسك علينا حن قدين ذات وحديدي وحن قدين ذات وحديدي كرا أو بنان كأسواق بحي oo baqdintii ama absidi inta meel la iska dhigay loo wada midoobay in cadawgan ee dhamaanteena nagumaadayo inaan ka soo ina meel uga soo wada jeesano sida darteed marka waxyaabaha muhiimka ah laga baran karo waxa ay tahay mar walba anigu waxaan aaminsanahay amniga sidiisaba waxa uu ku yimaada bulshada iska kaashato lana shaqeeyeen hay'adaha amniga taana waxay dalil u tahay aan meelaha madalkan u soo qaato salaahan oo nabdoon ee Soomaaliya kamid ah Soomaaliland hadeen noqon lahayd hadii Puntland noqon lahayd hadii Jubaland gar ahaan magaalada Kismaayo kale noqon lahayd example iskaas wanaagsan baan noo jiro la soo qaadan karo waxa suragal waxyaabaha soo dhana waxay ku iman karaan marka la daadajiyo hanaanka ama awoodaha amniga marka la daadajiyo oo la gaarsiyo ilaa heer heer hoose hatta goolmaha ilaa heer xaafad ilaa heer degmo la gaarsiyo si dadka iyo ay u wada shaqeeyaan hay'adaha amniga taa waxa sidoo kale muhiim ah adeegi aasaasiga ah bulshada in adeegyada la kordhiyo haduu yahay caafimaadka haduu yahay waxbarashada ee wixii la halmaalo si bulshadana adeeg loogu qabto waxa ayadana muhiim ah hantida aynu haysanay Ilaahay nagu manaystay waxa kamid dhalinyarada Soomaaliyeed oo cudud maanta lagu tirsan karay tahay wayna muuqatay kaalada Soomaaliya markaas ay ka qaataan way muuqataa gaar ahaan 14 Oktoobar kaalintay ka qaateen kaalin qayb libax qaadatay oo boogaadin badan bay ka qaateen dhalinyarada Soomaaliyeed hadii la awoodsiyo la dhirageliyo la garab istaago la tusay inay door ku leeyihiin waxan sidee doorkaas oo kale u qaateen ayay u qaadanayaan isla markaa hadii oo ummada Soomaaliyeed guud ahaanteed aan wada fahanno cadawga anaga aan wada leenahay siyaasadu waa halkeed laakiin cadawku gumaaday aan ku kala saareen waa inaan mid u noqonaa xaqiijinaa inaan meel uga soo wada jeesanaa hadii ay tahay dawlad iyo shacab loo midooba si cadawgan ummada Soomaaliyeed dibta loo dhirtooda laga hortago adiyad in hadda marka dhibaatooyinka soo dhacay waxa ka barana wad ino sheegtay in kulliin Soomaaliya ka soo shaqeeyay oo laba dawladood xagta in shaqada ka dhax muuqanay baad ahayd haddana siyaasi madax banaan baad tahay oo bulshada Soomaaliyeed si fiican ay u garanayso bariga hoosha dhacaysana ahaa masuul hadda markaan oo imaano wali qaraxyaad dhaca laakiin markii aad aragtay magaalada Muqdisho oo ah saldhigga Soomaali ay isugu timaado oo la aaminsan yahay hadii ay Muqdisho hagaagto in Soomaaliya oo dhan ay hagaagayso maxaad is oran kartaa adoo ka faa'iideysanaya aragtidaadii kala duwanaa qaraxyada iyo dhibaatooyinka waa looga hortagi karaa Muqdisho meel nabdoon bay ku noqonaysaa aan runtii aan sida haddii aan iray ummadu markay iskaashato isku tagto wax badan oo aan la filin bay sameyn karaan wax badan oo cajiibna way qaban karaan tusaaleheedana waan soo aragnay waxa qaba marka hore in la iskaashado dawlad iyo shacabba in la soo kaashado waxa jira inuu ka wada simanahay iyo waxa jira inuu ku kala duwanaan karno marka ay noqoto amniga waa inaan ka wada simanna waa inaan ka wada sinnaana haday tahay shacab iyo dawlad daran mid inaan ka qabna aan inaan daran mid ka qabna oo aan isla wada wajahna hal mar aan mararka qaar kood aan waxyaabo aad ayaa u ayaan daran way dhici karaan laakiin hadana waxa muhiim ah dadaalkeedu in la hayo oo qofka masuulka ah oo si daacadnimo umada wajihi karo dadaalkeedana waa laba jibaari karo waxaan ku cilinayaa mar kale hanti baynu haysanaa waa dhalinyarada Soomaaliyeed hantidan aan haysano waxaan dhihi karaa in fursad bay leeyihiin aan waa maanta mustaqbal ma waa maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waa maanta ayaga ah saamileeda saxda ah in dhalinyarada Soomaaliyeed marka la kaashado waan aragnaa natiijada ka soo baxdo ayaga la kaashado adduun mahadsan tahay Thaabid Cabdi Maxamed ayuu ahaa qiyaartayna daawanaysay oo marti ku ahaa barnaamijka la hadal RTN
intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa. Waxaan barnaamijkan dib ugu xasuusanaynay mashaqadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Skoyska Soobe, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed halkaas ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sanad ayaa ka soo wareegtay maanta oo kale. Soomaalida casharo iyo tusaalooyin fara badanna waa ay ka qaateen. Barnaamijka intaasi ayaynu ku soo gabagabeynaynaa. Anigu Cabdicasiis Barrow ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.